gudoomiyaha gobolka ee xisbiga wadani Siciid Bustaale oo ay weheliyaan gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga wadani Hinda Xasan Idris, xogeyaha gobolka Marada Jeex ee xisbiga wadani Mahad Qasbaaye, iyo xubno kale oo ka mid ah xisbiga wadani ayaa dareys iyo kubada gudoonsiiyay qaar ka mid ah kooxaha kubada cagta ee xaafada Axmed Dhagax iyo Dami. Ugu horreyntii waxay mas-uuliyiinta gobolka xisbiga wadani gaareen xaafada Axmed Dhagax, halkaasoo laba kooxood oo ka dhisan xaafadaasi ay guddoonsiiyeen agab dhammaystiran oo xagga ciyaaraha. Halkana waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana yidhaahdeen: aad baa loo raday, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kooxdan lama filaan ee degmada Axmed Dhagax ee naga soo ajiibtay eeliddii aan ugu yeernay. Wax buuran runtii idimaanaan sidin ee qadar dilaysa iyo kubadda aan doonin ku wareejinno abaadiida guud ee xisbiga wadani. Xisbiga wadani ku hadlaya, waxaan jecelnahay dhalinyarada inaan dhiirigelino, inaan dhalinyarada dhif iyo dheefba la qabsano. Intaana quraatada kuma joojinayna, waxaan jecelnahay dhalinyarada halkan ku ciyaarta, inaan iyagana diraysiino oon u keenno guddoonsiino, mar walbana hiil iyo hoolo garab taagnaano. Inaan dhalinyarada tahriibta iyo jihaadka iyo dhibaatada aanu ka joojino, in dowladda noo harsaday tahriibtana anagu aanu soo cinno dhalinyarada soo xirogelino. Waxaanan lahay dhalinyarada haysku layna saanu wada ciyaara saaxiibtinimo leh. Xafada Axmed Dhagax ee magacdu lahaado friendship, qalabkaan ugu gudoonsiin waxaan ugu talagalnay munaasabada barakeysan ee bisha barakeysan ee Rabadaan inay ku ciyaaraan kuna gutaan waajibaadkooda dee ciyaareed ee quseeya bisha barakeysan ee Rabadaan ee koobabka socda magaalada Hargeysa ka socda ay kaga qayb galaan. Xisbigu waayadan bishu ay Rabadaan bilaatayba wuxuu waday dhalinyarada guddoonsiin xisbiga mucaaradka wadani ahna xisbiga keliya dhalinyarta maanta joogta waxa uu qabata kuna eegtay qurux badan. Waxaa dhinaca kale laba kooxood oo ka dhisan xaafada Daami ee garoonka Balayga Daami ayaa la guddoonsiiyey aga xog ciyaaraha mas-uuliyiinta gobolka xisbiga wadani oo ka diriyey xaaladda garoonka Balayga Daami oo kala qaybsadeen dhagaxaan biyo iyo xashiish. Haddana ay dhalinyaradaasi ku ciyaarayeen kubadda ayaa halkaasi mas-uuliyiintaasi ku gaarsiiyeen agabkaasi, waxaana isla goobtaasi laga jeediyey hadal kala duwan, waxaana yidhaahdeen: waxaanu soo booqanay oonu idinku nimid labada kooxood durdur iyo horseed garisna way jiraan ku ciyaarayagaroon maha waa khasbina garoon maha, laakiin insha allah xisbiga wadani baa idin samayn doona garoon doogiili alaabadiibaanaasidin qadar laba kubadood iyo laba dariis baan udiisay labada kooxood. Waxaanuse idinka ballan qaaday inaanay noqonin tii ugu dambeysay, tii ugu horreysay noqon mayso. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa musharcaynaan garoomaan inaygu dhiso guddoomiyuhu dhalinyaradu iyo dumarka ayuu aad u jecel yahay. Waana labada codka soo saara Cabdiraxmaan, labadaba inuu xuquuq qabto jecel yahay. Anagu beentii kulmiye saman mayno, waxaanu diyaar u nahay sidaa ininka aanu inagu nimidnay Balliga Daami inaan meel kasta dhalinyarada Soomaaliland joogto ugu tagno. Marka xisbiga wadani haddaan nahay inaan ciyaar inaan kubadaha ka qayb galo, inaan maalin wadtalo aanu la afur wadani aanu qaybinayna, waana arkayseen shacabkaaga dhib iyo dheef oo la qaybsanayna, waynu soo dhaweynaynaa. Ubadkayagi baa tihiin marka hooyo, wax walba diyaar baynu lanahay. Horseed, waxa nasiib daraa in Balligii Daami gudihiisa ay ku ciyaaraan caruurtii ay garoon waayaan. Waa nasiib daro weyn oo dhacday oo xukuumadda maanta jirta iyo dowladdii hoose ay wax alyaalo waxay ay u samayn kari waayeen. Wax garoon la yidhaahdo inay u samayn kari waayaan waxay u qabtaan daayo Balligii Daami inay gudihiisa ku ciyaaraan oo iyagoo biyihii taagan ay kaneecadu ku cunto. Waa nasiib darro dhacday. Taana waxay iskale xukuumadda kulmiye ee maanta aad ogtihiin waqtigeeda dhammaaday baa iskale. Insha allah bismillaahi kariim waxa aad tabanaysaan waxaa idinka saari doona oo garoomo fiican oo qurux badan idin dhisi doona xusbiga wadanka. Ciyaalka waxaa si qaala mitaniya haddii xukuumad jirtay garoomo u dhislayn ciyaalka xusbiga wadani. Anoo ku hadlaya afka kooxda horseed gaar ahaan ka dhisan xaafada Daami, waad aragtaa dowladdu hadday dowlad tahay garoonkaasi naga caawin lahayd oo inu loo